mid ka mid ah duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dagaal beeleedyo birihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaalo ah. Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye oo ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan dadaallo lagu joojinayo dagaal beeleedyadaasi, waxaana uu xusay in dhammaanba bulshada ka soo jeeda dhinacyada kala duwan ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada hadalka labadaasi jifo. Bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulah wabacda. Waxaa jirta walaal maalmahan beelo oo walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo ayaga mataqaanaa sidooda mataqaanaa ku habboonin arrintan oo kale, yaa waxyaaba yar oo xoogaa khilaaf yar yaraa ka dhex dhacay aada oo u hooseeya, waa u baahan oo in hoos loo xalay u baahan. Marka saa darteed waa jirtaa dadaal fara badan oo odayaasha dhaqanka iyo qaayahanka iyo waxgaradka wax badan ay qabteen jirto oo macnaha socod ah oo in mataqaanaa si hoos loo dhaqo oo waxyaabahan geed hooseed lagu dhameeyey, haddana waa socota insha allah haduu ilaah iraado. Wiilasha dhintana waxaa leenahay inay la rajcuun ehelkii iyo qaraabada sabar iman allah naga wada siiyo. Waa gartay Malaaq, waxaad iga warantaa tira ahaan imisa ruux ayaa ku geeriyootay dagaal beeleedkaasi inta la ogyahay? Wax hadda oo macnaha hadda macnaha soo bilowda ma ahan, waxa oo ma oo macnaha oo iska yaryaro adiga sida la fiirinaya saafna uu masiibadno. Waa un wax ilaahay subxaana watacaala qadiray oo mataqaana dhacay, waana ka xumaa raallinka manihin oo beeydo dhiigga muslimka usa banaanayn walaalaha oo mataqaana qof islaam dhiiggeeda ma banaana sharci islaamkana ma ongolo. Haddana bil ramadaan oo mataqaana mamnuuc kasi ah waaye in mataqaana dhiig la daadiya, mana kula talinayno walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan amba walaalaha oo mataqaana qoysaska ehelka iyo raximka. Waxaan faraynaa waxaan leenahay wixii oo jira in la joojiyo, wixii jirana geedka hoosiis in la tago oo laga wada hadlo oo mataqaana wixii khilaafi keena laga wada hadlo oo la xaliyo ayaa ummadda ugu baaqaynaa meel kasta ay joogto ummadda Soomaaliyeed. Amba walaalaha hadda waa ku gartay Malaaq Cali Malaaq Maxamed, baaqan aad jeedinaysa kasoo kow labada dhinac mis arkeen oo wax iska hor yimid oo wada hadal ama ismaqlay xataa inta aad ogtahay? Inta ogaha way jirtaa wada hadal oo waxaa socdo oo mataqaana dadaal aad u badan oo ururada bulshada qeybeeda kala duwan ay wadaan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo bulsho weynta meel kasta gudaha iyo dibadda aad bay u socotaa wada hadalkeena. Wuu macnaha bilaawgiisi inta badan maalmahan ba oo horena waa usoo socdeen, maalmahan usoo socdeen, haddana waa sii socdaan. Insha allah waxaan rajeynaynaa in meesha hadda lasii wadano hore loo sii wado la dhamaystiro wixiina oo maana khilaaf oo dhacana hoos loo dhameeya rajina insha allah. Waa gartay falalkii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen dil ka dhacay suuqa Kaaraan ayuu ahaa dhowaan oo xataa maamulka degmada lagu eedeynayay, arrimahaasi wax ma ka jiraan mise waa wax kale? Wallaahi arrintaas lama socdo, laakiin wiil aada u qiimo badan oo mataqaanaa anaga macaamiishiisa aan ka mid ahay, anaga xitaa laftiida macaamiisha aan ka mid ahay, marka wiilka ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ayuu naga mudnaay. Waa wiil aan oo mataqaana aada aan u jeclayno ixtiraam badan, wiilashana waa wiilal aad u fiicanay ahaayeen labada dhinac. Aniga hadda wiilka suuqu dhalta inta badan kastamarkiisaan ka mid ahay, marka waan ka xumaa raallina kamanihin. Waxaan rajeynayaa ehelkii, hooyadii, asxaabtii, aabihii, walaalihii dhammaantood waa naga wada dhintay sabar iman alagana siiyey, iyo kuwii hore u dhintay iyo kuwii maalmahan kadambeeyey dhintay ayagana waa qaraabada dhammaantood waa ugu taxsiyeynaynaa. Qaraabadan waxaan faraynaa in la joojiyo oo la wada hadlo oo si cadaalada ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsada loo wada hadlo oo xaqiiqda jirta laga wada hadlo, geedka uu sisi laisugu yimaado oo mataqaanaa si hoos loo wada hadlo oo mataqaanaa nabar haddii aan la dhayin oo mataqaanaa sifican loo dhayin mahaysana sifican marka loo dhayo xaqiiqda dharta laga wada hadlo. Basu ilaahay subxana wa tacaala cadaalada iyo dadka ilaahay subxana wa tacaala oo macnaha uu istaagan cadaalad inay arrintan u xagaana u dhaqaanaa rajina insha allah hadii ilaahay. Waa gartay Malaaq, laakiin dilalkan oo bartilmaameedka ah ee labadaas dhinac ama labada jufo waxay ka socdaan Shabeellaha Dhexe, qaybo ka mid ah iyo Muqdisho, marka dhinacii abaadiyaha ayaad ka bilaabaysaan oo war shiiq iyo dhulkaas iyo deegaanadaas mise Muqdisho?
hortii anigu maalmahan hortii markii hore shabada dhaxay ee macaan arkay waxa ka bilaabatay oo fadhiyada iyo googlaha iyo mataqana isu keeninta bulshada iyo maamulka oo mataqana shabeelle qayb kamida iyo mataqana dad kale oo cuqaala iyo mataqana dad aqoonyahan isugu tageen maalmahan oo waxay wadeen mataqana dib u eegis oo macna isu keenidii dadkii aragtida haddana markii xogay wax yar oo magaalada Gudeed waxa ka dhaceen dadka gudaha magaalada way istaageen waana u istaageen shaqada maalmahan way socotay waan si socda biinay tacala inay soo afjaranto ee mataqana soo gabagabowdo ay soo dhamaatay degina maxay leeyahay qoysiska macaan maama beela ma ahan waa qoys waa lama lagu wiilo isla dalato oo isku ooy isku aabo waaye ma ahan beela ma ahan horta waxa dadka inay ogaadaan la rabaa waxa oo mataqana oo dirireen ama mataqana isqabteen waa ilmo oo hooyo aba isku dhalay waa maanay horta saas inay duga maana beel ma aha horta saas inay u waadeen waa rajina umada Soomaaliyeed marka waxaan leenaa walaalaha way iskaba karaan way waxooga way iskalaafi karaan laakiin haddana waxaan jecleynaa boqolkiiba sagaashan shan waxaan rajinaynaa in hoos loo dhaqo arinta la soo afjaro hoos loo dhameeya rajinaynaa insha allah haddii ilaahay raado kaasi waxa uu ahaa malaaq cali malaaq maxamed malaaq weeliyo oo u warramayay raadiyo kulmiye.